definition waxa dhahdo taariif ribihin si aan u helno kelmadda in amniga qowmiga aan ba security national security arabina al-amn al-qawmi baydhaadaan man wuxuu ka sarreeya amniga qaranka amniga qaranku waxaan oran karnaa waa amniga wadanka si loo ilaaliyo laha laakiin amniga qowmiga waa ka ballaaraya mafhuumkiisu si aan u macnayno waxaan u baahnaan doonaa saddex tacriif ama saddex eraybixin kartay waa marka hore waa inaan eraybixin u helno maxaa looga jeedaa kelmadda security amba amni waxaa jira tacriif amba definition amba eraybixin taariikhda la yaqaanay oo ah wadankaasi uu aminsan yahay waxay ka dhignay dagaal kama socdaan amba si kale u dhigo cabsi ma leh waliba dhaqankeena soomaaliga iska waran waa nabad war waxaa ku xiga iska waran waa nabad yacni nabadtu waxaa loo yaqaanay ma jiro wax xadidaya nabadii dadku nabadii way hayaan arrintaas waxaa loo yaqaanaa waa taqliidi waa mafhuum taqliidi waa traditional wax soo sii jira berigo dhaqan laakiin maanta markii cilmigu ballaadhay uu adkaaday kelmadda amni looma yaqaano inuu dagaal jirin isagoon dagaal jirin buu amnigii jirin wadankaa dagaal kama socdo laakiin amni ma leh wadankaas hadana saa u fahanna marka waasicay marka saan u fahmayna waxa weyaan mafhuumkan ay iminka soo saareen gaar ahaan jabeeta qurba ka dhexaysa hay-adihiiga ka shaqeeya amniga ay yidhaahdeen sidaabaa loo macnaynaya amniga haddiito amba nabadgelyada iyo securityga saa loo macnaya waa mafhuum qur-aaniya qur-aanka ilaahay buu ku jiraa kaba fiican markaas marka qur-aanka haddaad soo qaadatid suuratu naxli ambaad soo qaadatid suuratu quraysh ilaahay wuxuu isku xidhay had iyo jeer ammaanka iyo gaajatirka nabadgelyadu iyo gaajatirka wuxuu yidhi falyacbuduu rabba hada albayt aladi أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف إله كبد بادي إني قاجوضان راشمي باهضان قاجمعنا باهضان كنبت بادي إني عبصدان أو كنبت قليل marka xiriir baa ka dhexeeya wadanka haddii uu ka jiro dhibaato dhaqaale wadankaasi nabadgelyadiisu ma jirto waa muhadad suuratu naxlna waxay tiri وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون لما أرموت بس ما بردكتي وحس ما بردكتي دل مركة أو بربرو إيا دل مركة أو ديسيهاي ما هو دحايا مركة أو دل ديسيهاي وحي سورة النحل أي سوق هذا قرية قرية دي مركة وحي تري آمنة وإن نبت كلية حيثته نبت وحي كانت إطمئنان مطمئنة إطمئنانك وحسو جيتا العقد يحولها iyo dadka maalgashiga samaysanaya iyo ganacsiga wuxuuna ilaahay yihi qur-aanku wax qariiba yatiiha risquha raqadan isagoo badan buu imanaya haddana aguu ka imanaya min kulli makaan markaasi dunidoo dhan uyuu ka imanayaa dunidoo dhan baa meesha kusoo xilmaysa